wararka aanu ka helayno magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa ay sheegayaan in mudaharaad ay ka bilaabmeen galbeedka magaaladaasi inkastoo sida uu noo xaqiijiyay Saleeban Dheere oo aanu khadka telefoonka kula xiriirnay kana mid ah dhalinyarada ugu caansan magaalada Burco aanay wax dhimasho iyo dhaawac jirin galbeedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ah meelaha ay ugu badan yihiin taageerayaasha xisbiga wadani waxaa lagu soo waramayaa in ay banaanbax kooban oo ay ciidanka booliska xakamaynayaan halkaas ka sameeyaan Saleeban ku soo dhawow warbaahinta xogogaal waa sidee xaaladda Burco waqtigan xaadirka ah xogogaalku ku dhawahay warbaahinta Burco caawa waa cabsi cabsi inkastoo hore loo yidhi 13 November cabsi cabsi gadaal uun bay naga tiri maanta waa iska seexanay laakiin waxaan maleynayaa caawa inaan la seexanay suuqii iyo siirogii taayaha guban rasaas irka loo rideeyo baangayaal intaba way soconayaan waa gartay markaa ma suuqa galbeedka ayay ka socotaa xaaladdu mise suuqa barigana waa ka socotaa isagana galbeedkay ka socotaa wili bariga may soo gaarin haddii ay sidaa soo socoto bariga way soo gaarisaa waan gartay Saleeban haddaad tihiin dhalinyarada gobolka Togdheer maxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay xaaladdu noqon doonto wallaahi xaaladaha soo socda ma qiyaasi karno dhalinyarada waddankaanu nahay siyaasiyiinta waxaan ku leenahay waaniga kan dhimanaya waaniga kan diigbaxaya aadna dhaawac iyalkeeda xitadiis ma ka horo iminka waxaa laga yaabaa saddex nin musharax inay isku qolka jiraan ku jiraan baa laga yaabaa waa iminka shirayaan u qoslayaan xaaladdu burcaano qirdeer bay ku jirtaa iyo tii gobollada kaleba waay waxaanu leenahay inaadan hadday kaa dhammaatayna kaka adilka aan kula fadhibo horta iminka aanu ku dhaydu khalkhal amni baan saxayaa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed